أنيكو مقعيكو محمد حسن محمد الرأي اللي قلنا نيسا وحان لشي سنة كيكون سقال بغلطة دواتن يسيدي دي وحبرشة دي هوسة يسارة دقمة سبلالة قبل كشابلة دي هوسة أيام كسعودة ميستي وحبرشة دي سارة هركة جامعة دي وحنكو قاتي مقالة دي نيروبي ووضن كينيا علون تا إزقارسين تا إيا تكنولوجيا دا إيا سيدو كالي warbaahin ta iyo in iyo xiriirka ayaan sidoo kale in bartay in labadaas heer ee kala duwan ayaan waxbarashadeeda saraahay laba qaybood ayaa shaqadeedii muddo dheer ahayd ay soo ahayd dhinac saqafada dhaqanka iyo qoraalka iyo kobcinta afka Soomaaliga ayaan 20 sano ka shaqeynayay dhinaca kale waxaan ka shaqeynayay hay'adaha gargaarka iyo wararka dhinaca arrimaha bini'aadamnimada iyadana muddo ka badan 15 sano oo aan ka soo bilaabay irin ilaa idaacad kale oo ergo loorin jiray hay'adda cunada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO hay'adan kale ee cilmi baarista sameysa ee horumarinta gargaarka la dhaho ilaa aan gudigan ka soo galayay Premier Bank waxa uu ku keenay abka Premier Wallet marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga wax ku iibso Premier Wallet u dir ama lacag ka hel asxaabtaada ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada lacag kaga shubo ama ku wareeji account-kaaga iyo kaarkaaga Premier Bank intay in ka badanba waxa sii dheer degdega ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet la soo dag hadda oo hormari noloshaada dhaqaale.